Odayaasha dhaqanka Muqdisho ayaa ka soo horjeestay in shirkad gaar ah loo xiro baarista iyo shahaado bixinta cudurka COVID-19, isla markaana waxay baaq u direen Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Muqdisho oo maanta kulan ku yeeshay arrintan taagan, iskuguna jireen suldaamo, waxgarad, imaamyo, ugaasyo iyo qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka Muqdisho ayaa waxay sheegeen in dad dana gaar leh, isla markaana awoodda iyo xilalka ay ka hayaan dowladda adeegsanaya, ay meesha ka saareen 4 shirkadood oo qaabilsanaa baarista iyo shahaado bixinta cudurka COVID-19, sidoo kalena ay doonayaan dadkaasi in shirkad gaar ah oo iyagu leeyihiin ay u xiraan arrinkaasi. Waxayna Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka codsadeen in arrinkaasi uu soo farageliyo, waana kuwan qaar ka mid ah nabadoonnadii iyo salaadiintii kulanka ka qayb galay. 4 shirkadood oo dad mutacallima ay wataan oo caafimaadka ka soo baxay oo intaa shaqaynayay oo qalabkii heysta oo wax walba heysta oo arrinta lagu najeexay shaqadoodii in taxagal loo xaaqo la yidhaahdo mid cusubaa loo xiraa. Adeero cadaalad darre 1911 laga dagaalamay dalku wuxuu ku duwan cadaalad darre ahaayeen. Cadaalad darre aheyd, cadaalad darrada yaa lagu dheerin dalka, yaan lagu naqin, waa diidnay, ma aqbali karno. Warka annaguna ku ekaama intaan anaga ku ekaama, intaan ku ekaama waa ku xafiiskaaga kugu imaanayna Ra'iisul Wasaare. Intanadan haddaada beri maanta aada wax qabanin, waa ku imaanayna asan halka hor fariisayna. Madaxweyne u tageyna, adeegku u tageyna, cid walba hor fariisayna. Ma aqbalayno hay'adaha amarka la siiyey ay ku socotana. Waxaan leeyahay sidii Sultan Maadi u sheegay, war amar qaldan ha qaadanina. Ha la iska soo gaaro, waxaan wax qaldan waayo. Ha gaarto dowladda warkanagu, ha gaaro war kale ka daba imaan doona. Waxaan kalsooni ku qabnaa, kalsooni waxaan ku qoraynaa warqadda sax ahayn in laga bixi doono jawaab sidii jawaabti degdeg ahayd oo cadaaladda badneyd oo ku baranay Ra'iisul Wasaaraha oo ku maamulay dalkan looguna begay mas-uuliyadiisa furihii dalkan oo u haysto inuu wax uga qaban doonaan rajayn haddii Ilaahay idmo. Maanta halkan waxaa noogu yimid 4 shirkadood oo reer Muqdisho ah oo cabasho ka ah qolo wasiire ka mid ah golaha wasiirada cabasho ka ah oo cadaalad darro ku sameeyey. Cabashadooda ayaa maanta halka kan la keentay. Shirkadahan waxay ahaayeen shirkadihii baaritaanka shaybaarada cudurkii allaha naga najeeyey COVID-19 ahaa. Ilaa intuu jiro dhan 2 sano iyo bar oo cudurkaasu jiray ayagaa shaybaar ka ahaa oo shaqada waday, ceebna kuma aysan ahayn. Halka iyagoo joogto ayaa Soomaali waxaa laga raacay cadaalad darro iska daba wareege, ayaa dhinacii golaha wasiirada waxaa ka timid cadaalad darro oo waxaa la shirkadahan ugu day joogeen waa in laga wadaa oo hal shirkada keligeed la siiyaa. Halkaa shirkada ayaa wax ka soo bixi karaan. Waxaan anagu leenahay odayaal Soomaaliyeed nahay, waxaan ka digaynaa dadka maarata COVID-19 kasoo shaqeeyey ee maaratay imxaanku ahaa kumagaca kuleh ee sharafta kuleh oo shaqadoodii soo gutay in maanta nin kaleeta la yidhaaho isaga loo xiraaha ka bax meesha la yidhaaho waa arrin Soomaali qaadan karta maahan. Urkutaalay reebe ka daaya intiina lugta kulahow shaydaanka ka cawda bilaysta u soo jeesta dadka xaqooda inaad difaacdiin, ah u soo jeesana dadka xaqooda ka qaadiin. Anigu intaasaan leeyahay mas-uuliyadda ugu weyn Ra'iisul Wasaarahiisa ahaa saaran tahay booskii madaxweynaha, booskii Ra'iisul Wasaaraha isagaa fadhiya. Shirkadood oo shirkadihii loo igmaday inay baarista ku sameeyaan cuduradan ilaahay hanaga haya COVID-19 iyo cuduradan faafo oo hadda adduunka masaa'ibka ku noqday, shirkadihii 4 shirkadood oo kamid ah oo dadka meeshan fadhiya odayaashoodu ay yihiin, maaragtay Soomaalidu waa rijin rijin iyo deegaan deegaane, dadka meeshan fadhiya salaadiinta ah iyo aqoonyahanka iyo dhalinyaradu 4 shirkadood oo hadda maanta cabashada noo keentay waa odayaashoodii. Markay cabashadoodii aan dhageysanay waxaa noo soo baxday inay tahay cabasho gar ah, haddee in la isxoogo oo la ismaquuniyo markay maraysana odayaashu kaalintoodu waa inay ka digaan oo yidhaahdaan yaan la isxoogin, yaan la isboobin, yaan la isdulminin. Ilaahayna dulmiga maba ogolaba. Ilaahay dulmiga waa xarimay. In Allah ilaahay xadiisu qudsi ku leeyahay naftayda waan ka xarimay, naftiinana waan ka xarimay. Markay ka soo harto dalku mas-uuliyadu leeyahay. Mas-uulka maanta hawsha ugu badan qaatay waa Ra'iisul Wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Marka shirkadihii markii hore laysinka u haystay ayaa laga lahajaclaysanahayaa iyo qolo cusuba waxay rabtaa midnaa inay doorasho ku gasho. Shirkadihii ruqsadda la siiyey
oo baaritaanka cudurrada dadka ka baarayay oo aqoonta u lahaa oo saddexda sano baaritaanka ku jiray intii cudurka la yiraahdo Allaha naga najeeye COVID-19-ku uu socday in la yiri waa lagala noqdo ruqsadiyo waxaa loo xiray hal shaqsi waa nasiib darro war magaalo warqaduu ku yaallaha la yiri ama war dowladeed warqaduu ku yaallaaye bal waa kaase barilaarka iyadoo waxa wasiir kuxigeenku uu leeyahay iyadoo la fulinahayo amarkii ra'iisul wasaaraha yaa hal qof loo xiray kadib markii kuwa kale lagu eedeeyey inay shahaado la'aan dad siiyeen baaritaan la'aan inay dad siiyeen shahaadadii COVID-19-ka ay siiyeena hadda lagu eedeynaya waa nasiib darra iyaduna in la yiraahdo afar shirkadood ay ahayd waxaa lagu bedelayaa hal shirkad ayaa lagu bedelayaa waxaasi magaca ay wadatana waxa weeye waxaa qoray nin wasiir ku-xigeen ah asagoo tix raacaya oo leh amarkaas waxaa bixiyey ra'iisul wasaaraha shirkad la siiyey sharci sharciga laga qaado mid kale la siiyo maamulkii jooga siiyo iyadoo dunuub la'aan oo haddii lagu caddaynayo caddaynoo miiska la kari aan la arag warqada lasoo qoro warqada soo qoraan dad mas-uuliyad sheeganhaya meeshaan wax laga qaadan kara ma aha codsiga anigu waan codsanayaa waxa weeye ra'iisul wasaare waddanka maanta mas-uul ilaahay weynaa ka sokowadaa ka ah qaladaadka ka dhacay oo lagu samaynhayaan dhagahaaguna waa maqlahayaa indhahaaguna inay arkaan baa suurtowda cabdikariim cali aadan warbaahinta goobjoog magaalada muqdisho